شرشي رايدو سيودا شرو قبتين وسيركا وسارد حنا نضح حولها يهرو مرينتا كولوميسيكا حسن محمد علي قافاردي يقدوميا هيدا شغالها دولدة شرماكي قيلي ايا وحاي شيغانين اي بلامي سود ديوانقلينتا دخاتيرتا حولها وحانا الكاسيوغو رينتي بكاها اللي يقدوميا هيدا شغالها دولدة شرماكي قيلي تاكا وحا بلامي دونها القبض قرن وسارد حنا نضح حولها يا كولوميسيكي هيدا شغالها دولد اي بلامي دونان hawshaaso ah kormeerka iyo diwaan gelinta saraakiisha xanaanada xoolaha ee ku sugan gudahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si loo ogaado tiradooda aqoontooda isla markaana kayd rasmi ah loogu sameeyo kaydkaas waxaan fici doonaa in mar walba marka fursad shaqaaleyn la helo in tira sugan oo sidoo kale way aragsanaayeen kulba in loo shaqaaleeyo horey waxa uu soo dhamaaday diwaan gelintii shaqaalaha rasmiga ah ee payroll-ka ku jira imkana waxa socota diiwaangelinta shaqaalaha iyaguna shaqeeye laakiin aan ku jirin diiwaanka mushaar bixinta qaybahooga gacanta hawlaha gaarka ku haya waa guul ahaan hawl guulo ah runtii shaqaalihii kala duwanaaya awl gacanta hawsha ku haya iyagoon xogtooda si rasmi ah loo hayn in maanta gobol walba iyo geed walba loogu tagay isla markaana xogtooda sugan loo soo diiwaangelin doono arintaas waxay keenaysaa in marba tira kamida ee la shaqaaleeyo oo tira kamida ka diiwaanka mushaar bixinta qaranka lagu daro inta kale ay noqoto in niyad sami ku sugta oo og in xogtoodii wasaaradda iyo hay'adda shaqaaluhuba ay u dhigantay wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii hawshaasi isku xil saartay dadaal badan ay wasaaradda hay'adda shaqaalaha ka wada galeen sidii markii ugu horreysay diiwaankaasi kaydka ugu sameysmi lahaa waa bishaaro wanaagsan iyo bilowga hawsha dhammaantiin u diyaar garoobay inaad geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha isagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay diiwaangelinta dhakhaatiirta xoolaha waxaanu diraynaa koox ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo hay-adda shaqaalaha kuwaas oo kormeer ugu baxaya dalka oo dhan goboladiisa si ay usoo diiwaangeliyaan dadkii ka qalinjabiyey jaamacadihii iyo iskuulladii xanaanada xoolaha oo noqon doona insha allahu tacaala kayd iyo liisto iyo dhaato dhaba oo ay wada xaqiijiyaan hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysigu wasaaradda tan dadka aqoonteeda soo barta meel kale ay u shaqo tageen ma jirto tanuun baa u ah guru ah tanaa hoyu ah tanaa shaqo u ah annana waa dadaalaynaa waana kala badan yihiin waxa la hayo iyo dadka dul saaran way kala badan yihiin id walbaan waxaanu leenahay in ilaahay maanta calaf ugu daro hawshaa loo baxayna ha calfadaan inta kalena ha u haniyeyso aloolsabiina ha ku sugaan sidaasaanu leenahay id walbana ha u diyaar garoobo guuleed maxamed aadan telefishinka saab argiisa